kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada warka telefishinka Soyaal TV oo aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Caabud waa qodobada warkan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray dalka Konga dhalinyarada taakula tusma oo deeq raashimeed gaarsiisay dad danyar ah kulan looga hadlayay abniga gobolka Mudug oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo taliyihii hore ee Niza oo sheegay inuu ka badbaaday isku day dileed ciidamo ka tirsan kuwa booliska AMISOM oo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynaha Jubaland oo tacsi tiraan yar u diray heheladii uu ka geeriyooday Professor Maxamed Cabdi Gandhi daawadayaal akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan doorashada ka dhacaysa dalka Zuuriya oo la sheegay xilliga ay bilaaban doonto. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan haatana u diyaar garoob iyo koox faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal haynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamuud Farmaajo ayaa gaaray dalka Konga kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalkaasi warkaasina waxa ino soo diray wariyaheena Mustafa Maxamed Xasan madaxweynaha mudaxiladkiisa uu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee wafdi uu warkacayo ayaa gaaray magaalada Kinshasa ee caasimadda dalka Congo halkaasii oo booqasho laba maalmood ah ay ugu bilaabatay Farmaaji wafdigiisa ayaa waxaa si heer sare ah ugu soo dhaweeyay garoonka caalamiga ah ee Injili ee dalka Congo madaxda dalkaas oo muujinayay mudnaanta ay siinayaan kobcinta xiriirka labada geesood ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo warkan ka soo yeeray madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu tilmaamay in safarka madaxweynaha uu ku qotomo kor u qaadida iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal iyo midka heer qaaradeed ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ciribtirka, faqriga iyo xagjirnimada diblomaasiyiinta ku welinaysa safarka madaxweynaha ayaa intay ku sugan yihiin Congo waxay kulan duceedyo la qaadan doonaan dhigooda dalkaas iyo madaxda kale oo ka tirsan midowga Afrika Mustafa Maxamuud Xasan Mustafa Faransa Soyaal TV Muqdisho dhalinyarada taakula tusma oo gaarsiisay deeqa raashimeed dad danyar ah warkaasina waxa ino akhrinayaa wariyaheena Mahad Bashir Xilif waan jiranahay caruur qoonan waan haystaa hadda kor raashimaadii keenteen haddana waadii keenteen ajri xasanaadna Allah ka siiyo dalci u tari kartaana u tar dhalinyarada taakula tusma waa dhalinyaro inta badan ka shaqeysa arrimaha samafalka ayaa maanta ito waxay gaarsiiyeen in ka badan 20 qoys deeq raashin ah taasoo isugu jirta bur, sonkor, bariis iyo weliba timir deeqdan raashinka oo ay soo baxsadeen dad muxsiniin ah ayaa dhalinyaradani waxay u gaarsiiyeen sidii loogu talagalay haddaba qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey deeqdani ayaa uga mahadceliyay dadkii soo baxsaday iyo weliba dhalinyarada soo gaarsiisay inay waa mahad iyo shukri u sugnaatay marka labaad dhalinyaradii noo soo garatay inay noo keenaan taakuladan baan u mahadcelinaynaa ilaahay khayr badan ha siiyo jasaakallahu khayr ilaahay khayr badan oo ka badan intaan ha ugu bedelo ilaahay baan uga rajaynaynaa inuu khayr badan ku siiyo ilaahay idinkii annagana ilaahay uu nooga dhigo xigma shafaale in ilaahay nooga dhigo khayr iyo barwaaqo iyo bashash baan u rajaynaynaa dadkii soo dhiibtay alaabtan waa na soo gaadhay waa u mahadcelinaynaa taakulo ayaguna waa na soo gaarsiiyeen ayagana ilaahay mahada ka gaadho qoladii soo dhiibatay iyo qolo dhalinyarada shaqaynaysa taakulo intaba waa u mahadcelinaynaa waa na soo gaartay alaabtii loogu talagalay waana u ducaynaynaa jiranahay caruur qoonan waan haystaa hadda kor raashin baadii keenteen haddana waadii keenteen ajri xasanaadna Allah ka siiyo dalci u tari kartaana u tar waan xalabiya toban sano dhawaan jirada eer yaara qabnay ma jiro mar illa waana waxa xal ma qabsan karo haddaa waxaa qabsan karana ma daa ilaahay walaalayana qof maxay u tar alxamdulilaahi rabbilcaalamiin
qaar kamid ah dhalinyarada ta kula tusmo ayaguna goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyay deeqdan ay maanta gaarsiin dadkani danta yar waxayna dhanka kale to oga mahadceliyeen dadkii la soo baxay deeqdan bismillaahir rahmaan rahiim wa maanta iyo ta kula tusmo runaanti waa sanadkii labaad iyo sanadii xogaa aan wadnaa u shaan aan nugu soo aaday soonkii labaad oo qaybinayno maanta waxaan bilownay phase 2 oo aan ku bilownay ilaa qoysas adigu tira ah dhowr iyo labaatan ah baan ku bilownay qoysaskaas oon ka caawinaynay waxay ku cafuran waxay isugu jiraan qoysaskaas dad masaakiina oon haysan waxay dabka ku shitaan oo aan furi karin oo ma garanaysaa oo u ilan inay helaan maanta wax afuriyo waa ku maasayeen dadkii masaakiinta dadkii muxsiniinta na soo gaarsiiyey raashinkana soo gaarsiiyey dadkaas oo badan dabada jooga waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ka codsanayaa in dadku ay ka faa'iidaystaan bishaan barakaysan ee soonka ah ay baxsadaan sadaqada annaguna aan gaarsiin doono dadka u wiil daran oo ugu liito aan gaarsiin doono marka koowaad u mahadcelinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa raashinkan iyo alaabtan waxaa weeye la soo baxay ugu talagalay dadka waxaa weeye walaalahood ee masaakiinta ah danyarta oo afurkan iska bixin karin ugu talagalay baan marka koowaad u mahadcelinaynaa hawsha ayna soo gaarsiiyeen annaguna dadkii aan sii gaarsiinay halkaanu sidaad u joodaan waxaan ku qaybinay raashin ka kooban bur bariis sonkor timir saliid iyo cabitaan ka kooban oo loogu talagalay dadka masaakiinta ah amana aan awoodin inay waxaa weeye afurka iska bixiyaan loogu talagalay inay ku afuraan ayaan halkan ku qaybinay qoysas gaaraya dhowr iyo labaatan qoys ah baan halkan ugu qaybinay raashinkaas waa mahad bashiir cismaan mahad xalif soyaal t v cabdo taliyihii hore heenisa ayaa sheegay in uu ka badbaaday isku day dileed warkaasina waxaa inoo soo diray wariyaheena Mustafa Maxamuud Xasan waxaa xalay lagu rasaasay gaarka bar control oo ku taala isgooska mirnaayada ee magaalada Muqdisho gaadiid uu watay taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Turire taliyaha warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu aad ugu xun yahay in isaga oo loog yahay inuu ahaa taliyihii hore heenisa si ku talagal ah loo rasaasiyey balse rasaastaas aan wax dhibaato ah ka soo gaarin waxa uu hadalkiisa intaasi ku diray in ciidamada rasaasiyey aysan ahayn kuwa booliiska Soomaaliya ee kontroolka joogay balse yaayeen ciidamo la magacbaxay duufaan oo uu sheegay in xalay la geeyey halkaas sidoo kalena falkaas uu ahaa isku day dil caawa abaara 11-kii oo 2 daqiiqo iyo ilaa 3-4 daqiiqo dhiman ayaa anigoo maraya isgooyska agagaarka isgooyska Marina waxaa la xabadeeyey waxaa badal lagu soo riday badan gaariga aan la socday iyo gaarigii ciidamadeeda oo ila socday ilaah baa naga badbaadiyey arrinkaas annagoo nabadnah ayaan ku soo noqonay meeshii aan u soconay waxaan aad uga xumahay ciidan yaqaana gaarigiiga oo yaqaana askarta ila socota inay xabadeeyeen koleydii aan la socday waxaa la ii sheegay in ciidanka la keenay caawa isgoysyada qaybo ka mid a isgoysyada magaalada Muqdisho isgoyska Marina ilaa isgoyska Sanca ilaa Fagax ay ahaayeen ciidamo cusub oo aan ka tirsanayn degmooyinka maxaa yeelay degmooyinku waa yiqiineen gawaaridiina waa yiqiineen maanta ayaan hore meesha u marnay soo noqodkii aan soo noqonayo xaafadda mas-uuliyiintu ay degan yihiin ee Cabdicaziis iyo Kaaran aan ku soo noqonayay ayaa falkaani dhacay caawa markii hore aan meesha marayay ciidankaas ma joogin markii aan soo noqonayay ayaana falkaasi dhacay
dad mas'uuliyiin ayaa meesha taagnaa baa laygu yiri marka kiiskani dhacayay. ciidamada meesha joogana waxaa la iigu sheegay oo askartii saarneed gaariga ay igu sheegeen in la yidhaahdo ciidanka duufaan, oo aanan garanayn magacan ciidamada ku aqaana uusan ahayn. dabcan waa magacyadii gadaal laga sameeyey. waan aad ugu xumahay ciidankii aan soo dhisay oon taliyahoodii ahaa oon ka soo maray, waxaan ku iraahdaa dhib badan inay caawa xabadeeyaan gaarigii aan la socday. mas-uuliyad darrada intaa la eg, haddee ayaga ka timid iyo saraakiisha meesha joogay iyo haddee dadka mas-uuliyiinta ah oo ka dambeeya ka timid, waa la ogaan doonaa. laakiin waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego, magaaladan in laysku handado, sargaal meel maraya la xabadeeyo, la qashqashaado, adeerow dadku ku cabsan maayaan kuna baqi maayaan. aniga saa ay ogtihiin waxaan ka mid ahaa dadka ilaaliya, wax badan ilaaliya, wax badan xeeriya. dhawaqkiiga lama maqal, dhibkiigaan dad u geystay lama maqal. wax badan oo khaldan, oo dowladnimada ku khaldan, oo dadnimada ku khaldan, oo karaamadeena taabanaya, cirdigeena taabanaya, mustaqbalka iyo dalkan waxa aan ka soo marna taabanaya, ayadoo ay jireen, waan haddana waxaan door bidaya inaan ilaalino, inaanan wax uga dirin. dhowr jeer oo hore ayaa ciidamo ka tirsan dowladda waxay magaalada Muqdisho ku rasaasayeen gaadiid ay wateen mas-uuliyiin kala duwan sida gudoomiye degmada Hodan oo loo dilay horaantii sanad kan, iyo Imaam Axmed Maxamed Yuusuf Cali oo ka badbaaday, iyo dad kale. Mustaf Maxamuud Xasan, Mustaf Ransa, Soyaal TV, magaalada Muqdisho. ciidamo ka tirsan kuwa booliska AMISOM ayaa gaaray magaalada Muqdisho. warkaasina waxaynu akhrinayaa wariyaheena Mahad Weel Warsame. cutub ka kooban 144 sargaal oo booliis oo ka socda dalka Nigeria ayaa yimid Soomaaliya si ay uga mid noqdaan howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM muddo hal sano ah, muddadaasi oo ay la talin taageero iyo howlgalba siin doonaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. saraakiisha booliiska ayaa markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho iyagoo kasoo duulay caasimadda dalka Nigeria Abuja, waxaa baaritaan caafimaad ku sameeyey saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya kaas oo ku saabsan cudurka COVID-19. ka hor inta aysan warbixin siinin saraakiisha booliska AMISOM, isuduwaha booliska AMISOM ku-xigeenka taliyaha booliska Daniel Cali Gambaal ayaa sheegay in 30 sargaal oo bilays ah la geyn doono magaalada Baladweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, inta soo hartina ay ka shaqeyn doonaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. shaqooyinka ay qaban doonaan ayaa waxaa ka mid ah saraakiishan inay ka shaqeyn doonaan adeegyada ilaalinta tababarka iyo caawinta ciidanka booliska Soomaaliyeed, maaraynta kala dambeynta bulshada, sameynta rondooyin wadajir ah oo ay la sameyn doonaan dhiggooda Soomaaliya, iyo sugidda amniga goobaha muhiimka ah ee dowladda iyo munaasabadaha heerarka sare. waxay halkan u yimaadeen inay fuliyaan waajibaadka AMISOM ee ku saabsan taageerada howlgalka Soomaalida, isla mar ahaantaana ay talo siiyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. waxaa jira waajibaadyo cayiman oo gaar ah oo weliba waajib ku ah inay qabtaan inta ay halkan joogaan, sida kormeer joogto ah oo ka dhaca isbarooyinka, waajibaadka ilaalada, iyo waajibaadyada kale ee ku lugta leh. taliyaha qaybta cusub ee la keenay kormeeraha guud ee booliska Zonial Eta ayaa sheegay in saraakiishu ay aad u daneynayaan inay bilaabaan gudashada waajibaadkooda si ay gacan uga geystaan horumarinta waajibaadka howlgalka. waxaan u nimid inaan doorkeena ka ciyaarno soo celinta nabad waarta oo ka dhalata halkan Soomaaliya, waxaan ku tali jirnaa inaan la tababaro iyo la talin ba'an siino booliska Soomaaliyeed si loo hubiyo inay la jaanqaadayaan heerarka caalamiga, ayuu yiri SB Eta. Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee AMISOM, kuwaasi oo ka socda dalalka Afrika qaarkood, waxaana ciidamada dowladda ay ka caawiyaan la dagaalanka dhanka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Mahad Weel Warsame, telefishinka caalamiga ee Soyaal, magaalada Caabudwaq. madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa tacsi tiraanyo leh u diray heeladii uu ka geeriyooday Professor Maxamed Cabdi Gandhi. warkaasina waxaa inoo soo diray wariyaheena Nuur Maxidiin. madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa tacsi tiraanyo leh u diray dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamed Cabdi Gandhi oo ku geeriyooday isbitaal ku yaalla Baris ee dalka Faransiiska. madaxweynaha ayaa sheegay in aan la iloobi doonin Professor Maxamed Cabdi Gandhi oo kaalin weyn ka soo qaatay dhismihii maamulka Jubbaland.
الرحمن الرحيم وبين استعان على أمور الدين ودين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أنا روائنا إن إله إنا لله وإنا إليه راجعون. ورالكم برفص سبحان عبد جاندي إلهي بالله إسعى عن قاتي وحان إلهي وقبرينا إنه دم دافسيه كتاب كسبني تكسيه شلة الفردوس إلهي جاي لما إهلدي سي وبد كيسي قرابدي سي ومدى صوالي يرهج بلان بنا عن الله سميني من الله نغسي صوت طريقة سوى دقاضينا وطريقة حقا قف لمن هو مريا وبين اللوم دون بروفسور جاندي وحوها مؤسس كي جبلان تعصب باسمها هذه اسكد برهت كيدي يا أساس كيلا نكي اسكالها فكر كلا كيريب وها أدب وحصوصا دون الرهج بلان وحانا جينا يا إن آسكي سنة وكرد عدونا هالكن هذه أي إهلادي كسوه الشيان وإلهي كبري يغنى كلا الله إنه إن آسكاس إلهي وصوفه ذي ديو ميت كاس هالكن لقى آسو لو آسو صوته يسوى كدر دارمي مرة بعد حانكو علينا يا إلهي بالله إساق أنا قاتي سميني بأن الله نغسيه قفوا لبنا وردمان يا حانا ليس عفيه ومان تقفكي تدك وحبار دحمري سياسات بها اللي قوشري وحان كل دردان ويا قفك استوى حقوق قبي أما واحد دحمرين إنو عافية وسامحه وقفك اللي بتسيسان آخرين تسيسان ساعة أرهان أدبا إذنكم هاد علي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحوينها جبلان مضان أحمد محمد إسلام أي مرحوم كالله ويدي إنو هوقي سكييلو جنة الفردوس سمري إيمانا وكسيو قوسكا قرابدي يقودهان أمد سومالييد أوكا جيريو داي نور محيدين علي سويال تي في مقالة كسمايو كلان لوغا هدليي هابنقا قبل كامدوك هاينا كاقب غلين وزيرا دا بطلان هي قل مدوك أيا لغو قبتي مقالة قال كاعيو وركاسينا وحاينو صدري وريهينا محمد عبدالله السيدي kulan kan oo looga hadlayay amniga gobolka mudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka mudug waxaana ka soo qayb galay masuuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo kulankan ayaa diirada lagu saaray sidii xal looga gaari lahaa colaad dhawaan ka dhacday bariga gobolka mudug oo dhaxeysay dad xoolo dhaqata kuwa oo ka soo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland sidoo kale kulanka intuu socday ayaa waxaa lagu bogaadiyay howlgalada ciidamada amniga galmudug ee Puntland ee ka wadaan magaalada Gaalkacyo habeenadii la soo dhaafay markuu kulanka soo gaban gabay waxa si wada jira warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Puntland engineer maxamed abdunur aadan iyo dhigiisa galmudug abdirahmaan sheekh xasan aniga iyo maayir abdirahmaan waxaan go'aansanay inaan ku hoggaamino odayaashayada sharafta leh oo runtii muddo dheer ee magaalada Gaalkacyo la soo wada deganaa sida ehelnimada leh sida sharafta iyo karaamada leh u soo wada noola inay maantana wada noolaashahoodii iyo muxuu ahaay tool arrimaha dhexdooda ah ay ku xalistaan aad iyo aad baan uga mahadcelinayna waxa dib loo balamay maalinta arbacada in la soo laabto iyadoo qolo walba ay soo gudbatay waxyaabaha tabashooyinka dhexdooda ka jiray halkaasna lagu soo afjari doono dhammaan dhacdooyinka dadka wax magaradka ay geysteen Gaalkacyo waa nabad weeye dadkeedu waxay ku wada nool yihiin nabad waxay go'aansadeen inay nabad ku wada noolaadaan waxay go'aansadeen waxyaabaha ka dhaca adduunkan ilaa ay xawi aadan intii adduun la abuurey dadka waa dhimanayeen waa khadda ay isaga dhiman jireen waxyaabaha khadda ah oo dhexdooda ka dhaca in ay ku xalistaan siyaabaha ugu quruxda badan ama ugu wanaagsan shariicada islaamka la waafajiyo qof walba oo ehel ah oo qof walaalkiis ah si khaldan gacantiisa ku gaadhay in waxa weeye ay awshiisa la xaliyo lana waafajiyo nidaamkii Ilaahay u soo dejiyay oo ahaa qofka dhinta in muxuu ay tahay magtiisu ay boqol tahay qofka dhaawacmaan ahna dhibaankiisa loo simo marka labaad dhigayga maayir maxamed abdunuur aad baan kaga mahadcelinayaa waqtiga qaaliga ah iyo runtii dhabar adayga nabadda degmada Gaalkacyo guud ahaan gobolka mudug uu muujinayo sidoo kale odayaasha labada dhinac Galmudug iyo Puntland oo runtii muddadii dheerayd ee la soo deganaa deegaankan la soo deganaana ka soo shaqayn jiray nabadda iyo sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatooyinka dhaca maalin walba welina u dhabar adaygaya haddana nagala runtii hormuudna ugu ah inaan nabadaas ka shaqeyno aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa maasha Allah si wanaagsan oo qurux badan baa runtii wax noogu bilowdeen biidnillaahi tacaala gamagabadiisana waxaan kaga ballanay
kooyalabaatanka bisha maanta waa 18 bisha abril kooyalabaatanka maalinka ay tahay oo ku beegan maalin arbaca ilaahay idinkiisa inaan halkan kulan kale isugu soo noqono laguna soo afjaro dhacdaas biidnillaahi tacaala sidoo kale dhacdooyin kale iyo dad kale oo runtii dhintay oo walaalo ehel waxaan leenahay ilaahay u naxariisto ehelkana sawir badan allah ka siiyo ayagana in sidaas quruxda badan lagu wada dabaalo guud ahaan gobolka mudug bulshada degan maxamed cabdullaahi cd sooyaal tv gaalkacyo iminkana akhbaaraadka caalamka doorashada dalka suuriya ayaa la shaaciyay xilliga la qabanayo Suuriya ayaa 26da bisha May qaban doonta doorasho madaxtinimo sida uu shaaciyay baarlamaanka waddankaasi madaxweynaha talada haya Bashar al-Assad ayaa la filayaa inuu la kulmo tartan adag waxayna u badan tahay in uu si aqbalaad ah ugu guuleysan doono doorashadaasi kadib dagaal socday 10 sano xukuumadda Suuriya ayaa gacanta ku haysa inta badan magaalooyinka dalkaasi ku dhawaad 4000 oo qofood ayaa ku dhintay colaadda Suuriya waxaana ku barakacay kala bar shacabka waddankaas waa doorashadii labaad ee Suuriya ka dhacday inta uu socday dagaalka sokeeye codbixintii dhacday 2014 oo mucaaradka Mareykanka iyo midowga Yurub ay ku tilmaameen mid sharci darro ah ayaa waxaa 92% ku guuleystay Bashar al-Assad colaadda Suuriya ayaa bilaabatay kadib markii dad si nabadoon u dibad baxayay ay awood u adeegsatay dawladda mucaaradka ayaa markii dambe qaatay hubka waxaana dagaalkii uu ku sii baahay dalka oo dhan ciidamada dawladda ayaa hadda gacanta ku haya inta badan dalka waxaana hay xabad joojin aan agab badan ku taagnayn ay ka jirtaa gobolada Idlib oo ah meesha ugu dambeysa ee ay ka taliyaan mucaaradka dhaqaale xumi baahsan ayaa ka taagan Suuriya waxaana aad u sare ugu kacay sicirka raashinka taasi oo dawladdu ay ku eedeysay cunno qabateynta ay saareen dalalka galbeedka gudahaan badawadayaal waxaa intaas inooga eeg war waxaan idinkaga haynay dalka iyo daafaha caalamka warka waxaa idin la socodsiinaya anigoo ah deeqa jaamac maxamed deeqa degan farsamada iyo isku dubaridka iyo kaamiradaba waa farxaan aanshax intaynu ku kulmayno warkan warka xiga waa bahda Soyal TV oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo